degmada Wulwul ee gobolka Cayn waxaa ka dhacay xuska dhalashada nabigeena suuban nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, taasoo culimada deegaankaasi Wulwul ee loo yaqaano timaweynta ama xerta ay ku dhigeen deegaankaasi Wulwul iyagoo si ballaadhan ugu dabaaldegay dhalashada nabigeena suuban, isla markaasina halkaasi kasoo jeediyey qasiidooyin iyo muxaadirooyin. mawridka nabiga dhalashadiisa war magaalada inu kale leedana nabi ciise oo 2018 sano maraysa waxa ay weynaynayaan taaladu waxa weeye nabi ciise de markuu ummadiisa la joogay waa dhalashadiisa ansaartu ay toosnayd waa la weynaynti ilaa 2018 buu maraya tintisi la naskay bay weynaynayaan dhalashadii nabigana gaalada saas la toosay ruuxa ilaahay waxa la leeyahay ka jira madka islaamka aran wuxuu ku islaamay dadka gaalada waxay ku gaaloobeen nabigii bay diidan caasiyeen islaamka dadkan ilaahay u hoggaansamay muslimka ana nabiga amarkiisi bay qaateen oo adeeceen weeyaan qul adeecu llaah wa adeecu rasuul ilaahay sagaal war ilaahay adeec rasuulkiisana adeec awaamirtii ilaahay aynu ku adeecnay haddaynu la nimaadno kuwa rasuulka la yanaamray inaan ku adeecnaan aynu ka tagno hadda halkaa waxbaa ku jira gaalnimaa ku jirta غزل خرت العزرة والأصنام على وجوه والأفواه xuska dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa sanad walba hal mar la xusaa caalamul islaam iyadoo deegaanka Wulwulna ka mid yahay deegaan mudan laga xuso. Waa Cabdicirro.